dawadayaasheena dunida ciyaaraha tube assalaamu calaykum kuna soo dhawaada muqaal cusub waxa uu ahaa muqaal ka fajiciya dhammaan cushaaqda kubadda cagta waxa uu ka mid ahaa muqaalada aan ka gooyi doono xusuusta qof kasta maaha ciyaaryahan mid kale maagay mid garsoore waxay dhex mareen bal waa ciyaaryahan ku caasiyey macalinkiisa markan aktarku waa Kepa Arrizabalaga goolhayaha xulka qaranka waddanka Spain maxay ahayd doodii dhex martay macalinkiisa iyo waliba isaga muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa ka hor Kepa kumay ahaayeen xidigaha ku caasiyey ee diiday maamarka macalinkooda ma ogtahay inuu Messi ku jiro ha ka reebin Ronaldo iyo kuwa kale oo aadan hore marna u maqal balse maanta ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan oo ka mid ah silsilada xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina dunida ciyaaraha tube iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunida ciyaaraha .com intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube Super Mario Balotelli weeraryahanka reer Talyaani ayaa ka soo horjeestay amarka macalinkiisa iyo ninka isku wadanka yihiin ee Robert Mancini intii lagu guda jiray ciyaartii kooxaha Manchester City iyo Los Angeles Galaxy ee dalka Mareykanka sanadkii 2012 bixitaankiisa waxa uu la murmay macalinkiisa isagoo ku sigtay inuu u gacan qaado tababaraha xiriirka labada dhinac ayaa mid aad u xumaa isla markaana cilaaqadoodu waxay sii galeysay jawi mugdi ah isla waqtigaasi waxaa la xasuusan yahay in tababarka ay gacmaha isula qaadeen intii lagu guda jiray tababarka Manchester City waxaana ay ahayd arrinkii keentay sababtii uu isaga diray Mancini Super Mario sidaas oo ay tahay Mancini ma qarin jacaylka uu qabo Balotelli isagoo carabka ku adkeeyay inuu yahay laacib aad u fiican laakiin ma xukumi karo caradiisa Xusaam Ghali laacibkii hore ee masaarida ee Iscazilay ayaa si adag uga soo horjeestay go'aanka tababarihii Tottenham ninka Hollandeeska ah ee Martin Hoyle bedelkii lagu sameeyay Xusaam aad buu uga carooday kulankii kooxdiisa ay ka hortagaysay Gunners Arsenal markii uu sii baxay waxa uu siibay fanaanadiisa isagoo hortiisa ku tuuray tababaraha dhacdadaasi kadibna adiga reer Ingiriis ayaa waxay go'aansatay inay ka marmaan xidiga isla markaana ka diraan safka White Hart Lane Khali ayaa mowqifkiisa ku adkaystay waxaana uu sheegay nacayb gaar ah inuu u qabo tababaraha isla markaana isagu ugaarsan jiray isagoo leh bedelkaygii ugu dambeeyay waxa uu yimid anigoo xitaa u ciyaaray si fiican balse tababaraha Hollandeeska ayaa beeniyay warkaasi ka hor inta macalinka iyo laacibkuba aysan ku heshiin isla markaana wada jiray uu isla shaqeyn naadiga Al Ahli ee waddanka Masar Axmed Xusaam Midow xidigii hore xulka qaranka masaarida iyo kooxaha Ajax Tottenham Hotspur iyo waliba kooxo kale waxa isku dhac hoogan u dhex maray isaga iyo waliba macalinkiisa xulka qaranka Xasan Shaxata kadib markii uu ka dalbaday inuu garoonka ka soo baxo si loogu beddelo Camar Zaki ciyaar ka tirsanayd semifinalka koobka qaramada qaarada Afrika oo ay faraacnada uga hortagayeen xulka wiilasha madow ee Senegal sanadkii 2006 arrinka iyo sijiidka ayaa waxa uu keenay inuu soo kala dhex galo kabtanka xulka Xusaam Xasan Midu ayaa waxa uu diiday inuu ka jawaabo go'aanka macalinkiisa waxa uu ku sameeyay fal jeesjees iyo hiyaano ah oo ka dhana macalinka waana arrinka carada ku sii siyaadisay Shaxata oo ku adkaystay inuu soo baxo Midu waana wixii dhacay ugu dambeyn cilaaqadoodu waxay ahayd mid aad u xumayd xitaa sanado kadib laakiin ugu dambeyn waa ay ka heshiiyeen waxaana Midu madaxa uu ka shumiyay macalinkiisa uu ku xadgudbay Xasan Shaxata kadib markii uu iska casilay kubadda cagta isla markaana uu isku bedelay tababare Midu ayaa madaxa macalinkiisa qaabilay markii uu tababare u ahaa nadiga Ismaaciil ee waddanka masaarida halka uu Xasan Shaxata uu isaguna macalin u ahaa nadiga muqaawiluna alcarab Adam Ljajic weeraryahanka reer Serbia ayaa toora ka ah qisadan lagu gafay macalinka iyo mowqifkii yaabka lahaa ee ka soo horjeestay go'aanka macalinkiisa ee De La Rossi sanadkii 2012
isagoo aflagaadeeyay tababaraha si uu tababaraha inta uu xanaaqo feer ugula daalo laacibka. Macallinka reer Talyaani ayaa arrinkaasi mugdi gelisay waayihiisa kubadda cagta, isla markaana waxa uu hooy u noqday eedaha iyo weliba weerarka warbaahinta reer Talyaani, iyadoo sidoo kale naadiga Fiorentina ay go'aansatay inuu ka diro safkeeda macallinkaasi oo ugu dambeyn isagu cudur daartay wixii uu ku sameeyey xidiga. Laakiin laacibka reer Serbiya isma uusan seejin fursad uu ku daandaansanayo macallinkiisa, misna uu ku yareynayo tayada macallinka, iyadoo xusida ay mudan tahay in tababare Rossi uusan koox weyn uusan tababarin kadib dhacdadaasi. Dani Alves dambeedka midig ee Samba ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aanka beddelkiisa ee Luis Enrique, macallinkiisa naadiga Barcelona. Ka hor 15 daqiiqo, ciyaartii Barcelona ay ka hortagaysay kooxda Manchester City oo ka tirsanayd horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, waxa uu si xooggan dhulka ugu dhuftay caag biyaha uu gacanta ku hayay, isagoo xitaa ku sigtay inuu isdhaawaco, natiijada habdhaqankiisa yaabka lahaa. Alves ayaa daqiiqada ka hor waxaa haleelay dhaawac, kaasoo keenay go'aanka bedelidiisa. Laga yaabay inuu doonay Luis Enrique si uu nasiyo inaysan halis gelin xaaladiisa caafimaad, sidaasoo ay tahay uma aysan cuntamin Alves, kaasoo sameeyey habdhaqan aan wanaagsanayn oo warbaahintu idil hadalay inay ka keentay. Francesco Totti, halyeygii hore ee waddankaasi Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee Roma, ayaa diiday sanadkii 2009 go'aanka tababarihiisa waqtigii uu kooxda Roma la joogay macallin Claudio Ranieri, kaasoo doonay inuu beddelo kulankii Torino, isagoo u jeestay dhanka tababaraha lana hadlay isla markaana dib ugu soo laabtay garoonka si loo saaro laacib kale. Dhacdadaasi ayaa Totti kaga guuleystay macallinkiisa, balse habdhaqankaasi ka dhanka macallinka ayaa hadalayn badan ka dhalatay, iyadoo dad badan ay la yaab ku noqotay in garoonka uu ku sii jiro waqti uu macallinkiisa uu doonay inuu beddelo, isla markaana ku qasbo tababar Ranieri inuu beddelo xiddi kale. Dhacdadan ayaa ah bar madow oo boog kaga dhigan waayaha quruxda badan ee Francesco Totti, kaasoo waqtigiisa uu idil ku soo qaatay naadiga AS Roma, iyadoo ay jireen dalabyo waaliya oo laga keenay xiddiga, kaasoo uga imaanayay kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan. Cristiano Ronaldo lama cajabin xiddiga reer Portugal go'aanka macallinkiisa Zinedine Zidane ee beddelidiisa kulankii Real Madrid ay ka hortagaysay kooxda Las Palmas xilliyareedkii 2016. Waxa uu baxay isagoo caraysan, weliba waxa uu la weydaartay kelmado intii uu fadhiyay kursiga kaydka. Zizou ayaa go'aansaday inuu beddelo Cristiano Ronaldo daqiiqadii 72aad si loo soo geliyo Lucas Vazquez. Kaamirooyinka ayaa soo qabtay Ronaldo oo gacantiisa ku garaacaya kuraasta kaydka, lana caraysan go'aanka Zizou uu ku bedelay. Zizou ayaa ka hadlay go'aanka uu ku bedelay Ronaldo isagoo leh, "Go'aankayga bedelidda Ronaldo ee kulanka Las Palmas waxa uu ku yimid inaan leenahay kulan adag oo horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League. Cristiano waxa uu ciyaaray 70 daqiiqo, waxaa nagu waajibahayd inaan nasiino kulanka Champions League dartii, xitaa haddii uusan isagu doonaynin." Lionel Messi, dadka waydil ayaa la fajacay markii uu iska indhatiray dalabkii macallinkiisa Luis Enrique, kaasuu kaga dalbaday inuu beddelo. Waxa uu tuuray gacantiisa isagoo u tilmaamaya sida uu diidan yahay go'aanka intii ay socotay ciyaartii Blaugrana iyo Eibar sanadkii 2014. Tababaraha ma helin waxa uu shafeecay kadib markii uu ku caasiyay ciyaaryahankiisa. Waxa uu garoonka ka saaray Neymar si uu isagu u keeno Munir Al-Haddadi. Lionel ayaa kulankaasi wuxuu dhaliyay gool daqiiqadii 72aad. Sida caadada, waxa uu aaday dabaaldeg, balse markii uu ka soo laabanayay macallinkiisa Luis Enrique ayaa isku dayay inuu la hadlo si uu ugu sheego inuu soo galayo Munir. Ma ahayn laacibka ilaa uu iska indhatiray isagoo weliba aanu jawaabin. James Rodriguez, laacibka reer Colombia, ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aanka tababarihiisii hore ee Real Madrid Rafael Benitez uu ku bedelayo kulankii Real Sociedad. Waa uu baxay isagoo xitaa aan salaamin macallinkiisa, waxa uu dhulka ku tuuray fanaanadiisa markii uu fariisanayo kuraasta kaydka. Waxa uu eedo kala kulmay Khamees jamaahiirta iyo qaar ka mid a warbaahinta Spain oo ku tuhmay ixtiraam darro iyo xadgudub ka dhana macallinkiisa, halka daliil ahaan ay kaga dhignayd sida ay daciif u tahay shaqsiyadda Rafael Benitez, kaasoo waayihiisa malakay wax badan sii socan si loo ceyriyo isla markaana u yimaado macallin Zizou oo isagu dhaxlay. Kepa Arrizabalaga,
golayaha reer Spain ayaa noqday kii ugu dambeeyay ee loo diiwaangeliyay caasinimo. Waxa uu sameeyay fal hadalayn badan dhaliyay kulankii naadigiisa Chelsea kaga hortagaysay naadiga Manchester City finalkii koobka Carabao Cup. Waxa uu diiday dalabkii macalinkiisa Mauricio Sarri, kaas oo doonay inuu beddelo daqiiqadihii ugu dambeeyay qaybtii dambe ee waqtigii dheeriga ee lagu daray. Tobare Sarri ayaa doonay in ciyaarta uu ka saaro Kepa isla markaana uu ku beddelo William Caballero waqtigii qarka loo saarnaa rigoorooyinka. Laakiin Kepa ayaa dadka wadil ka fajiciyay markii uu diiday inuu ka baxo garoonka, si kastoo laysugu dayay in loo qanciyo. Sida duufaan oo kale ayaa Sarri caray u gelgishay jawaab celin yaab lahayd ayuu sameeyey, kuna sigtay inuu fanaanadiisa jeexo. Arrinka la yaabka lahayd ayaa ahayd markii ciyaartu dhammaatay in Sarri uu sheegay in Kepa uu xaq ku taagnaa markii uu diiday ka bixitaanka garoonka. Waa uu hadlay Sarri isagoo leh, "Waxa uu ahaa isfaham darro, waxaan doonay in Caballero uu matalo rigoorada, laakiin waxa uu doonay inuu ii sheego inuu diyaar u yahay qabashada rigoorada. Xaq buu ku taagnaa, laakiin waxa uu dhaqmay qaab aan qurux badnayn." Dhacdada wiilka qoorta dheer ee reer Spain ayaa gaartay in naadigu maamulkeedu ay ka fariistaan si loogu ciqaabo in la gooyo hal toddobaad oo mushaharkiisa, halka macalinka uu kaydka ku cabay kulankii xiga ee Tottenham isla markaana uu doortay William Caballero. Ilaa ay timaado maalinkii laacibka iyo macalinka dib u heshiisiin dhab ay dhex marto oo sheekada lagu soo afmeeray in dib loo wada midoobo oo wixii dhacay xalay dhalay laga noqdo. Haddaba daawadayaal, xidigay isleedihiin waa midka ugu caasisan ee diiday awaamirta macalinkiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha Tube.